بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام يا دمان صحافة يا جودان ومدة سوماليات قارهان دكرير بنتلان ساكي أو بيشو تهي أفر يتوانك بيشة طبنات لباكون يصدح يلباتان حان هالك كسو جيديننا والمرتيات جواب علين وآه خطبدي مدحوينة بنتلان محمد سعيد عبد الله الدني وأخري حالي دلدة معارضة بنتلان وحي سو صارتي والمرتيات كهوس كقرن أو جواب علين وآه هذا الجيدين تي مدحوينة وقتقي سودمانية بنتلان مدن سعيد عبد الله الدني dalad mucaaradka puntland waxay hore cod dheer ugu sheegtay damaca madaxweynaha waqtigiisu dhamaanayo in uu yahay rabitaanka xukun maroorsi iyo waqti kororsi aan waafaqsanayn dastuurka puntland taas oo ah arin khatar ku ah xasiloonida midnimada iyo dawladnimada puntland dalad mucaaradka puntland waxay nasiib darro iyo mas'uuliyad xumo weyn ku tilmaamaysa xigashada madaxweynaha ee dastuurka sida sharci darrada ah loo bedelay taas oo awalba ujeedadiisu ay ahayd xukun maroorsi iyo muddo kororsi aan sharci ahayn dalada mucaaradka puntland waxay caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn ku dhaqanka dastuurkii la bedelay ee puntland iyo dhismaha guddiga beg kaas oo loo maray sifo aan waafaqsanayn dastuurka sidaas darteed wax kasta oo beg ay soo saarto waa sharci darro aan la ogolaan karin dalada mucaaradka puntland waxay bulshada reer puntland u caddaynaysaa inuu madaxweyne deni u dhaqmay si baalmarsan mas-uuliyaddii loo igmaday isla markaana uu qaadayo wax kasta oo cawaaqib xumo ah oo ka dhasha go'aamadiisa aan sharciga ku dhisnayn ee meel ka dhaca ku ah dastuurka puntland sida uu ku sheegay hadalkiisa xalay dalada mucaaradka puntland waxay u caddaynaysaa shacabka puntland in ay bilaabi doonto dhismaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka haddii aan baarlamaanka waqtigiisu dhammaanayo soo saarin lifaaqii lagu aadi jiray doorashada oo ku muddaysan 12-ka bisha 10-aad 2023 si puntland looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah hadalka madaxweynaha SSC wuxuu ahaa marin habaabin iyo iskudir waxaan caddaynaynaa in aan annagu aaminsannahay in masiirka SSC looga dambeeyo hoggaankooda dhaqanka iyo siyaasadda annaguna aan diyaar u nahay sii wadidda difaaca iyo garab istaagga SSC waxaan ugu baaqaynaa isimada puntland bulshada rayidka ah waxgaradka culimmada iyo dhammaan dadka reer puntland in ay qaataan doorkooda badbaadinta puntland beesha caalamka waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa inaysan qayb ka noqonin xukunboobka iyo muddo kororsiga sharci darrada ah gaar ahaan dowladda imaaraadka ee gacanta ku haysa ciidanka b m b f oo uu damacsan yahay madaxweynuhu inuu u adeegsado caburinta dadka reer puntland ugu dambayntii ciidamada amniga waxaan ugu baaqaynaa inaan loo isticmaalin siyaasad ee ay ku ekaadaan doorkooda difaaca iyo sugitaanka amniga ururada ku bahoobay dalada guud ee mucaaradka puntland waxaa ka mid ah urur siyaasadeedka mideeya urur siyaasadeedka horseed urur siyaasadeedka dhallinyarada madasha siyaasiyiinta puntland madasha sarreynta sharciga golaha badbaadada puntland golaha samata bixinta puntland iyo midowda musharaxiinta puntland waa dhammaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan idinku salaamayaa salaanta islaanka oo qiimaha iyo qaayaha weyn dhammaantiin ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda joogta puntland meel allah
ماشي أت كلكولنتان فرينتان أنا ما جاي وحالي هذا علي قاشان وحايد كذا سؤال ليا مجال هذا كولومبوس أوهايو ودنك وغويك مريخنك وأنكو مريي بوقش جابن أنا قايمين مجال هذا مينيابلس وأنت جناهي وحنا هاي مشرح كم إذا مشرحين تا وشرحن شجدة مدحوينها دولدة بنتلان هذا بمدن مدحوينة سعيد عبد الله الدني أو أه مدحوينها بنتلان أو أه أنا جه هذا وقت يلقو تشلو مدحوينة هيجا وحن روائنا كوف فرفرتين أه إن أن خصوصيو إن بنتلان إلى ذا الدقن لويقان أو سوتشينها أو أدون كود كويقان أوها إسكو دي بدة si sharaf leh la isugu diibayo hukanka oo markii madaxweyne ka dago ayadoo dhibaato dhicin ayadoo buuq dhicin madaxweynihii kale uu farta ka saarayo waxaan rajaynayaa madaxweyne in aad ixtiraamto oo aad garaysato oo aad ogaato aad marna ilaawin in aad noqon ninkii ugu horeeyay ama madaxweynihii ugu horeeyay oo dhanka noocaas jabiya marka waxaan inta ku darayaa أنا وحنا دتك آد يا آد أُجعل إن لجاره هرمرأة إن قف كست أو بنت لان شوجة وجاره وحلو يغنو عدك one man one foot هل كانوا خلاه أنا ليشان مدقنه تعسوا كل فكرته إن لجا جدبه وحي لجوسه شري أو لجوسه دسي إنت لجوسه جاري أو يمدوا أي جاره إن أيه هذا كتشتان عدك ودن ليتان حد بأخذ بدعي ما أنتي waxaad ka sheegtay in aad ogoshahay in 8 January 2024 aad ogoshahay in ay noqoto doorashadu dib uga dhacayn oo ay dhici doonto doorashadii January 8 laakiin timir lafba ku jirtaa leeyahay madaxweyne waxa tiri waxa galeena doorasho ah one man one vote waxaana ku harsan 8 maalmood wax ka yar marka ma aha in aan anagu rabo in lagu laabto hababkii hore wax loo soo doorin jiray ma aha in aan diidanahay in one man one vote dadka iyaga cusub oo hadda ku cusub siyaasada ama qurbaha ka yimid ama aaminsan inay wadaan fikirro cusub oo qaali ah waxa noo roon oo aan aad iyo aad ugu riyaaqi lahaa oo aan rabi lahaa inay dhacdo doorashada ahayd one man one vote laakiin aqal wuxuu nasiinayaa jaal madaxweyne سيدتن معلومات لغو ما سو ديارين كرو دورشو one man one vote او دعاده سي حقيقة او دعاده او شريعة وحانا تري وحان اوحل ساري هوشاس قد ديجي دورشوينك هادبا وحان ربعينان كحسوسية جالة مدحوينة ايه دمان السيمادة ايه دمان شرحين تكالي ايه دمان دادك ريبونتلان او لويقانو جعيلك ايوه horumarinta iyo u istaagida nabada meeshaas waxa ka muuqata timir laf baa ku jirta sideetan maalmoodna waa hareen one man one vote waxa qabanayna waxaana tiri waxay responsibilitygaas ama mas'uuliyadaas ay saaran tahay gudigii doorashooyinka ka hor dhicmaayo sidaan hore u sheegay January 8 ila laga gaariyo waxa taa madaxweynaha sharciga ah ee wadanka laakiin waxaan ka dardaarmayaa mar labaad in aan lagu celin Puntland dagaal sokey in aan dib looga kicin magaaladaas garowe iyo dhammaan qayb kasta oo Puntland ka mid ah dhibaatada dagaalkuna ay ku ekaato meeshii taagan tahay oo hore u dhacday dib loogu laaban qalalaasa siyaasadeed mid amni minna diyaar umanihi anigoo marka taas qaba oo aan aaminsanahay in madaxweynuhu nala qabo aan aaminsanahay inay musharxiinta iyo mucaaradka muhaafadku nala qabaan waxaan haddana ogolahay in markasta aan lagu fakirin 8 January inay ka dambeyso doorasho Puntland kama dambeystay waxaan ku soo gabagabeynayaa masraxa iyo maamulka iyo aqliga Puntland markasta waxay ku noqotaa odayaasha isimada iyo nabadoonada Puntland Puntland ninkii ka soo bilaaba geeska ugu shisheeya ilaa mudug dhinaceeda wuxuu u lugeeyaa oo nabad ku lugeeyaa oo geeska gees ugu lugeeyaa ayagoo aan qofna wax u dhibeyn waa sharafta dadka Puntland isimada iyo dhaqanka dadka meesha degan ma aha dawladda Puntland waa dhaqanka iyo isimada iyo dadka halkaan ilaa intaas soo gaarsiiyay ayagana waxaan ka rajaynayaa oo marba xusuusinaya in wax kasta la isku dayo oo aysan marna ka dhicin
wax dhibaato ah mid siyaasadeed mid maaragta ciidan mid dagaal magaaladaas garowe iyo dhamaan Puntland iyo inta ay ku egtahay waxaan jeenayaa hadii Ilaahay raado 8 January inaan haysano doorasho xalaal ah oo uu ku soo baxo madaxweynaha dambe oo sharciga oo Puntland wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh